boqor maxamed nuux aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka ku jira dhexdhexaadinta wadahadallada u socda jabhadda uu hoggaamiyo korneyl caare iyo sidoo kale xukuumadda oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada ceergaabo ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay halka ay marayaan wadahadalladaasi isagoona boqorku sheegay in wadahadallada u socda caare iyo xukuumaddu ay meel wanaagsan marayaan. waxaan idin sheegay marka hore waa nabad xaaladan halka taalla aynu ku jirno ee khusaysa deegaankan iyo arrinka caare iyo jabhadiisa waxaan idiin sheegaynaa inay gacanta lagu hayo taladeedina lagu jiro nabadna lagu wado wax ku xumina ilaa hadda aanay jirin. waayeelka iyo guddida loo saaray ee reerkii gacanta ku haysa ayaana go-aanka madamaysta soo saaraysa kana hor dhici maayo. geesta kale boqor maxamed nuux aadan waxa uu beeniyey warar uu ku sheeray bogobogaando isla markaasina tilmaamaya in la weerarayo jabhadda uu hoggaamiyo korneyl caare isagoona sheegay inaan arrintaasi waxba ka jirin. waxaa badatay habeenada tan iyo beryahan oo igu kalifay inaan saaka ka hadlo burubagaande fara badan iyo kicin lagu wado xaajadan halka taalla ee waayeelku iyo guurtidu iyo salaadiintu gacanta ku hayaan. waxaa habeen walba la shubayaa burubagaande ah in laysu soo weerariyo, in ciidamo meeshii la gelinayo. ciidamadu waa joogaan, dowladda ciidamadeedu waa joogaan. haddana habeen walbana waxaa meel walba la mariyey oo laleeyahay haddaa laysku dhufanayaa ka kaca oo maatadii lagu qixinaya, weliba khaasatan maatadii deegaankaa deganeed ee hubku dul yaallo habeen walbana la guuraysiinayo. waxaanu leenahay arrinkaas waa nasiib darro. cidda wadaana waa reer sanaag, cid kale maaha, waa isgaranaynaa. waxaan leba waxaa hala joojiyo, ilaahayna ka baqa. arrintanna uma baahna kicinna uma baahna, dhibna in lagu soo kordhiyo uma baahna. gobolkana dhibtiisii horaa ugu filan dhib. waxaan kaloo iyana halkaan ka beeninayaa oo aan ka hadlaya warqad la soo geliyey iyana baraha bulshada oo la leeyahay reerkii ka soo baxday waxba kama jiraan. taana warqaddaas wax naga baxay ma jiro, waana fojeri. weligeedna inta magacee laysu geeyo saaxiiya lasoo qaatana dee way jirtay iyadaana ka jawaabtay. waana la daba socdaa meeshay ka soo baxday iyo cidda ka dambaysa raadkeeda warkii waa lagu daba jiraa. boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay xilliga la filayo in ay soo gebagabaysmaan wadahadallada u socda xukuumadda iyo caare. maya maya ilaa hadda idin sheegi maayo. heshiiskii waa dhowdhowyihi. cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceergaabo.